السلام عليكم أصحاب ملك سودانية كجوكتان وبل كسر هذا عياره هي ورك وجود بيكم بدأ عقد وقتي كانوا يجروا السوق على دون رونتيو حلك البرتقال أو الغدو واقعي واحد برتقال موجين إنه يهين حلك السنة كان مركل لجيابه إنه يورو قد دفاع ذا نقص فرنسا حب بدني هاي لكن برتقال كلا الصوح له الأركل هاي كل بحيا يورو إمارة اللي هو يبغى لجيابه كريستيانو رونالدو مركل جيت كانوا يا وقع عنده كل يكريو واحد كلا السوق على دون أخبارات كله يكجران حالة كحلك بدأ عقد تشيلسي دو أتلتيكو ميسي يكون قد 8 لبا أتلتيكو مدريد يا كله يكون مدريد 8 لبا يا لو نقدر نتيو عند مدريد عاوني سمان wax ka eegi doona runtii waxaan kala soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay kubadda cagta kooxdaada subscribe kana soo saar channelka cusub oo ku jiray share tilaabta isku dirka saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijka lagu gaara war xogaayo qac ka siinay weeyaan xogaayar baan qac ka siinay runtii oo kamal daari ku saabsan soo qaadan doona runtii waxyaabaha jira waxaan istiin ودي خيري ورما تسكع ما مدي بان istiin laakiin yaa ka gaar iska buluketi يا بل كلي ciyaaraha oo soo qaadan doona runtii xulka Portugal ayaa goor lagu dhawaaqay oo waqtigan mid la hadlay runtii Euro ayaa isha lagu hayaa runtii sanadka Brunei waa sanad isdabayal runtii horyaaladu markay dhabaadaan isla xulalkii baa la aadi doona Portugal baan arkay caawa lagu dhawaaqay runtii waan qaada kari waayay markaan arkay xul ay u ciyaarayaan ama ay rag weyn ka mid yihiin Cristiano Ronaldo, Joao Felix, Ruben Dias, Bruno Fernandes, Bernardo Silva waa yaabay nima yaabay oo yaabay dhijiri waan yaabay waad ogtiin Portugal weeriyahan dabal ku qaaday koobka weeyaan marka haday sanadkan ciyaaryahanada xulka wataan waxa laga qaban karayaa sanad marka Euro ka qaadiye Faransiiska yow ciyaar Portugal mataqana war Ronaldo ka sii dhaawacmay galab ay ahaayeen Faransiiska loo leeyahay koobka qaadi karto laakiin Bruno ma soo mataqaanid Bruno meel u socda Bruno habeen ku cumada habeen uu ka hor imaanaya habeen adigoo u dhahay waad badin kartaa ayaa laga badinaya marka Portugal oo saan maxaa laga qaban karaa iyagoo galab oo weeriyahan dabal wati koobka qaadeen ayuu saan waxa laga qaban karo hadda kor weeriyahan dabal yiraahdo inter soo ciyaarta gool Ronaldo fadhiya Ronaldo dhaawacmay banaan garoonka si taagan markaas weeriyahan dabal lagu soo tuur macna weeriyahan dabal waxa dadka aan gool laga filaysanin macna oo la yiraahdo iska gal ilaahdu wax ka keenay ad wax meel laga soo kuweyno wax keen waydi nooca ka waxa la weeriyahan dabal iska soo gal leesh iska dhigay liikiyo gloris marka Portugal kaas istirsan kan aad u xoog badan yahay waxaan arkay goolka Patricia ugu weyn runtii oo goolka kamida Joao Cancelo difaaca Nelson Semedo Nelson Semedo baan arkay wariyaha Nelson Semedo Joseph Fonti oo kale Bebe oo kale Ruben Dias oo kale Nuno Mendes oo kale dabad bixin aan caadi ahayn Rafael Guerreiro oo kale Dortmund joogo khatar badan dhaxda imow Daniel Barreiro oo kale Paulinho oo kale Ruben Neves oo kale Bruno Fernandes oo kale Joao Moutinho oo kale Renato Sanchez oo kale wadal loo yaqaano Sergio Oliveira oo kale William Carvalho oo kale هي وركعت بدر كونزالفيس وانيك برونو بوس لوgu bedelay ee ka caawiyo horyaalka weeyaan kooxda kubadda cagta Lisbon weeyaan misaal sana kadib ya Andres Silva taqaani waanink sanadkan Jarmalka goolasho ugu badan dhaliyo weeyaan runtii yani Jarmalka kooxdiisa gool badan u dhaliyo runtii marka laga tago Lewandowski iyo Haaland waraga ugu goolasho badan xeeladka ninka uu kamid yahay Andres Silva waanink qatar badan weeyaan Bernardo Silva waanink mas'uul ciyaaro inaba caadi yahay Diego Jota waanink Liverpool ciyaara Cancelo weedis waanink Valencia jooga khatarta badan isaga ugu dhiisa Rafael Silva isna wani kale oo inaba caadi ahayn Joao Felix waa taqaanaan Ronaldo waa taqaanaan sidee marka xulkaas Portugal sanadkan loo wajihi karaa marka runtii waxa jira ninko farxadiisa ninko jabkiisa tahay ninko xulkiisa fiican ninko madax xanuunkiisa tahay kolba waxa weeyaan caloolo isma jecleen markay kolba reer Messi xulkan maqlaan kolba iyagu waxay soo xasuusanayaan xulkoodii Messi muxuu dad ma hayso waxa weeyaan akuuna ila u ciyaari Messi ilaahu Portugal xulka Argentina aqrana hadaan dhaho ana waa kala gafa magaciidan kala gafaya kuwan hadda waxaan ka arkaya adiga inta aan sheegay sawirkan idinka muuqdo waa dad magacooda la gafayn weeyaan qaarkoodna Premier League ku garanayna marka runtii waxa weeyaan Messi habraha Argentina ayaanta waa la fahmin laayahay Messi oo kale madooyin Maradona oo kale madalooyin macna bariyaan akuun lay dalooyin macna ilaahu amarkiis Messi waa ka yaabana iska akuunay Messi xulku uba dhicinay bariyahane kulay waa ka marka u fiirso xulka ay weerarka u jooga marka xulka ay haysta ka waran dhaliyaashan kala Ronaldo Fernandes Bruno Felix Jota hatta Bernardo Dias difaaca joogo runtii inaba caadi ma xukan وحركي يا روتيو تضبط كان بريمير waxa isha lagu hayaa goolka guuleysan doona runtii Mohamed Salah ma qaadi doona ma waxa qaadi doona ninka lagu magacaabo Harry Kane runtii 22 gool bay labada isla haystaan runtii marka runtii Mohamed Salah marba haduu 22 gool leeyahay goolintu waa qaadi jiray dabacadiisa kamid tahay runtii ninkan faraacinka ninkan masaarida sidii Messi League xoog u haysto oo horyaalka xoog u haysta waxa mucaarado gafuurka taagina Mohamed Salah uu iska haysta Premier League sanad kasta gool inta ugu jira ka war sanad cid kale hala qaado sanad isaga qaado geedku waa ka marka final league waxa isha lagu hayaa
kiin iyo ninka yirahdo Salah min 22 gool ay ninkanu joogaan. Bruno Fernandes isaguna waa inaad u qatar badan oo 18 gool haysta runtii soo mas'uul aysan 22 gool haysta kulay xataa Bruno macquul ma aha maalintaas ya goolyaalo ayaa laga rabaa ninkaas laakiin labada nin ayaa isha lagu hayaa maalinta final league ee hadda horyaalka Premier League la soo gurgay doono marka runtii laakiin Bruno wuxuu ku cadeyn inuu yahay nin aad u qatar badan runtii oo inaba nu caadihin xataa markaan isaga hadalkiisa dirbo oo u sii raacan runtii haddaan dhinac u dhaaf isaga runtii marka Premier League tobaadkan waxa la isku hayaa cidda ku guuleysan doonta goolinta laakiin marka aanu eegno raggii sanadii ugu dambeeyay qad dhexe Premier League soo maray ama kuwii ugu fiicnaa Premier League soo maray qad dhexe ee gool badan dhalin jiray waxay kala ahaayeen Frank Lampard oo kale Steven Gerrard oo kale Yaya Toure waxay rag goolasho ku fiicnaaba yahay intooda ma gaaraan ninka gado Bruno Fernandes maxaa yeelay Bruno Fernandes waa qadka dhexe ugu fiicnaa Premier League soo maray xilli ciyaareed guudihii goolasho ugu badnaa dhaliyay Lampard baa ugu badnaan jiray xilli ciyaareed goolasho ugu badan laga dhaliyay tartamada kala duwan oo dhan 27 gool dhaliyay laakiin ninkan wuxuu marayaa 28 gool wuxuu sida ku yahay ciyaaryahan qad dhexe koox Premier League u ciyaara waa kii ugu goolasho badnaa xilli ciyaareed guudihii tartamada oo dhan u fiirso Bruno Fernandes 8 gool u dhaliyay xilliyeedkan Frank Lampard waqtiga ugu goolasho badnaa dhex buu waa mugtahay 7 gool Gerrard xilliyeedka ugu goolasho badnaa 4 gool buu ahaa Yaya Toure 4 gool buu ahaa marka Bruno Fernandes furtaag lama rabe iska tuuri cumadiisa ya Soomaaliya buuqa ay dilaa iyo caag biyo qaadasho dilaya runtii wallahi ninka cumadiisa lama haysan karo Harry Kane sababtan darteed ayuu ugu baxayaa todobaadkan mar baan ku qashay laakiin u fiirso waxa uu leeyahay Luka Modric markuu ka tagay kooxda kubadda cagta maxaa la leeyahay Tottenham 17 koob ayuu meel saartay ciyaaryahanno badan oo Tottenham ka tagay ayaa markay Tottenham ka tageen abaarta ka baxay ya inta kuma lagu soo koobi karo Bale oo kale wax kor u dhaafaya 12 koob ka badan ku guuleystay Modric 17 koob ku guuleystay uu runtii wax macquul miya runtii meesha ninkii ka bax markuu ismadax degsanoo micna xataa kale Dempsey hadin Borin hadin warniki Vincent Janssen hadin xataa Eric Eriksen oo ka tagay xataa Jase au qaadi micna in ka reebal ku jira Fernando Ronaldo xataa ka tagay kooxdan Italy Cup ay ku guuleystay marka adigu balaay lagu jiri karo micna kooxdan in kaaray khadadana ficil koob la'aana kare marka kiin waa socda runtii caaw xataa waxaan arkayay Wayne Bridge ciyaaryahan hore oo Chelsea ciyaari jiray ay wuxuu leeyahay runtii Abramovich uu awoodi karaa inuu iibsado nin yiraahdo Keane laakiin ma maleyn in Tottenham ciyaaryahan Chelsea aadi karo waxaan u maleeyay ninka inuu City aadi karo marka runtii City na xogaa bariyan koobka waa ka jilcay harka marka Pavlyuchenko kale kooxda ka koob badan ku guuleystay waxa lagu leeyahay xataa rag badan baa meesha ka baxay Sakoro kale xataa koob ku guuleystay kaloo ku meesha ka baxay waa daldashay runtii Kane boolay koob wax badan buu daldashay adal tarab hadin war meeshan Xasan Xusaan Geeliyo kale hadin runtii Kevin Brace Boateng hadin Robbie Keane hadin Darman Daf hadin waa inaad Berbatov hadin runtii war meeshan ninkii ka bax koob uu qaaday marka runtii waa sababta kulifsan uu Keane noloshiisa markaan arkay soo koob qaadaya Totti laazid ciyaareen markoodan ka baxay tan ilaa 8 waqti ugu dambeysay koob inay qaadaan laazid ciyaareen Tottenham ka tagayna waxay ku guuleysteen 117 koob isku darka ku guuleysteen waa sababta Keane uu baxayo ciyaaryahan Israa'iil ayaa masiiray wuxuu ka masiiray runtii in muslimiintu ay taageeraan ciyaartooyda Premier League ku ciyaara todobaadkan waxa ugu dambeeyay Pogba iyo ciyaaryahanka lagu Ahmed Diallo iyo ugu dambeeyay Diallo oo calanka Falastiin kor u qaaday waxay dadku ciyaartooyda dhan ka sameeyeen taageeraan muslimiinta Falastiin oo dhibaatada lagu hayo haddaba ciyaaryahanada Israa'iil ka soo jeeda sida wariyahan caana oo Europe ka ciyaaro Andovin u ciyaaro BC u ciyaaro yiraahdo Eren Zahavi ayaa runtii ma taqaana arikaas aad ugu xanaaqay runtii arkaya wadankiisa inaanu taageero loo muujinin yaa taageeraya wadan dagaal iyo balaayo umada laayriya marka runtii waxa uu ninka kanu sameeyay Photoshop ku sameeyay calankii muslim calankii Israa'iil wadeen Falastiiniyiinta Pogba iyo Diallo ay wadeen ayuu intuu Photoshop garay ayuu wuxuu farta ka saaray calan Israa'iiliyan wuxuuna ku soo qoray hadalkiisa uu ku soo qoray runtii wali kaga mahad celinina runtii wali kaga mahad celinina taageerada aad noo muujinaysaan dunida oo dhan wuxuu leeyahay inaad taageertaan aad baan kaga mahad celinina waa la ogyahay wadankiisu cid ma taageerayso runtii marka raggii calanka hayay Falastiin ayuu ka bedelay runtii oo Photoshop ku sameeyay wuxuu dareemay ciyaaryahankan inaan cidna taageerin wadankiisa Israa'iil marka runtii waa ciyaaryahan ay noo fanu ciyaaro wariyahan ah oo Eren Zahavi ayaa afalkaas ku dhaqaaqay runtii isagoo arkaya in wadankiisa cid adduunka ka soo jeeda oo taageero muujinaysa aanu jirin laakiin Falastiiniinta loo kaxayo midda kale Kylian Mbappe ayaa soo dhaweeyay Benzema inuu xulka Faransiiska ku soo laabto runtii waxaan Mbappe uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay garab ciyaareed ninkan lagu magacaabo Karim Benzema ee xulka dib ugu soo laabtay haddii Messi uu 12 ku noqday ciyaarta Sabtida Spain lagu soo gabagabeynayo haddii Messi Atletico Madrid ku noqday 12 ciyaaryahan
maxaa yeelay Suarez kan waxa la arkay Messi wada fariistay kulanku waxa looga hadlay sidii Atletico Real ku guuleysanay maxaa yeelay qof Barcelona taageersan ma jecel Real Madrid koob ku qaado marka ciyaartooyga Barcelona oo dhan iyo taageerayaasha Barcelona Soomaalidu xataa ku dar waxay rabaan in Real koobka laga qaado marka Messi ayaa 12 ku noqday baa leeyahay todobaadka kan Atletico Madrid oo Messi wuxuu taageersan yahay in Atletico ku qaado marka kulanka todobaadka waxa loo arkay in xataa Messi uu qayb ka noqday taageerada Atletico Madrid todobaadkan oo Messi 12 ku noqday Atletico ka hor ciyaarta maalinta ugu dambaysa oo Atletico ay Barcelona ku qaadi doonto laakiin waxa uu leeyahay haddii Messi 12 ku noqday kooxda kubadda cagta maxaa la Atletico Madrid uu 12 ku noqday Ronaldo ayaa isna ku noqday 12 kooxda kubadda cagta Real Madrid Ronaldo laakiin ma kaya waa Luis de Lima Nassar Ronaldo sawirka ay muuqanaya wuxuu ku cadeynaya xiriirka weyn ee saddexda nin ka dhaxeeya waa Zidane oo tababara Barış hadda madaxweynaha Madrid iyo Ronaldo wariyahanka Madrid Ronaldo inuu wuxuu leeyahay kooxda lagu magacaabo Valladolid taas ayaa ka dhigay bal leeyahay runtii xiriirka saddexda nin u dhaxeeya darteed in Zidane iyo Barış goor Ronaldo ay la hadleen ku yiraahdeen wariyaha Ronaldo Valladolid waa inuu noo celisaa kooxdaada waa inuu noo celisaa nimanka la yiraahdo nimankan Atletico Madrid marka Valladolid iyada qudheeda ayaa dhibaato haystaa waxay doonayeen ka badbaadaan in heerkooska u laabtay in ka badbaadaan bay doonayaan oo nimanka iyaga Serie B u socdo macna iyaguna isbadbaadiyeen wayaan una dareeyaan Madrid bay doonayaan marka waxa la leeyahay Madrid goor hore ila hadashay Ronaldo kooxdiisa Ronaldo ila hadashay maadaama kooxdu uu leeyahay Valladolid isaga marka kullay hadduu Messi kuwaas ku noqdayna kuwan Ronaldo ayaa 12 ku noqday leeyahay runtii xaaladu sidaa bay maraysaa runtii marka Valladolid iyada batida haysta marka mid kale Buffon uu ka yaabsanaya sanadii 1999 Buffon ayaa Coppa Italia ku guuleystay markii ugu horeysay isagoo jooga kooxda Parma waxaana markaas saaxiibadiisa koobka la qaaday waxa kamid ahaa Enrico Chiesa la saarsaarkii leeyahay koobka ugu horeeyay ninka Chiesa uu la qaaday Enrico Chiesa leeyahay laba kulanti ku wanaajiyay Buffon ayaa Coppa Italia ku guuleystay markii lixaad Jones Bruno markaan la qaaday waxaana ragga saaxiibadiisa koobka la qaaday kamid ahaa Federico Chiesa oo uu dhalay Enrico yani aabina koob ayuu la qaaday saarsaarkii haddana wiilkiisa koob la qaaday ninka koobka todobaadkan gool ku dhalay aabisna koob wuxuu la qaaday saarsaarkii Parma soo jooga haddana wuxuu isoo ciyaaryahan oo Parma ciyaaraya haddana wiilkiisa koob la qaaday Buffon waa cid kasta ku jiwayaan macnaha cid kasta ku jiwayaan oo da kasta ku jiwayaan runtii hadda waa kaayo xilaalka joogto ma salaamay koox kale uu aaday Mbappé waxa leeyahay waa 22 sano jir still 13 koob ayuu sii maraya Chelsea waa ka ciyaaryahanada ugu goolasho badan xilli ciyaareedkan sababtan ayaa ku cadeynaysa Chelsea in ay u baahan tahay xagga dambe wariyahan weyn oo aan Chelsea yani Warner iyo adduunyo ku dhaqi karin xagga dambe waxay ku booteynayaan xagga dambe Premier League halkaas oo lagu leeyahay laakiin xagga dambe Real ma qaadi kartaa hadii xaalkiisa sidan yahay koox Jorginho ugu gool badan yahay Premier League koox ma ahan wariyahan ma haysto kooxda sababtan darteed sababka ay ka muuqanay inta wuxuu ku cadeynaya Chelsea u baahatay wariyahan oo fiirsi xiriirka jirka Chelsea ugu gool shabada Premier League Jorginho oo 7 gool ku dhalay au gool badan Abraham 6 uu leeyahay Warner 6 gool uu leeyahay Monti 6 Zuma 5 Giroud 4 Havertz 4 Christensen 4 waa xilli ciyaareedkii Chelsea ugu xumaa weeyaan ee ciyaaryahanada goolinta u hogaaminaya Premier League ay gool yar oo 7 ay haystaan saad xagga dama ku timaadaan ku dhacdo reer Zuma waa la yaabaa ciyaari waa naga inta nabadgelyo